horta anigu imika bandarka waxaan soo galay wax kale uma imanay miyig baan ka yimid saaka aryuhu xaraysan aryuhu ilaahay daraartiisa ka way iska xaraysnaa kowdi wala siday way ahdi way siday iyo tobanka assalaamu calaykum alaykum assalaam waraxma eeda meesha maxay idin taagay maxay idin taagay ha eed qoy mise jir maata adu eeda 25 subhaanallah maadiga 25 ba eeda ha aniga 25 eeda waad wado socod ee lagu fulay wax doon qoraya ha maya dama qoraya wadaadayda aan ku war hay meesha maxay taagay baan idinku dhiman horana deemayda xuskeed baan taago oo qodlana ku dabarta beerka lagu dhufto waxaan isnimada maxaa meesha taagay inaad meeda u dabar tagaysaan dadu jawaar qofka adu joorisay meeda way ka deysan ma laga reebo si ila on joorisay ma qodlo dadaw waxay beer ku xagaa dhacay ayeeda waxaan ma nan isma ala kisaba lana mustaqbal adu maxaa meeda u diyaarisay waxaan u diyaariyay da wixii dadba u diyaarshay haye sheek shadkiya alankaan madkiya shahaadada aan ku dhigay haye shahiidka ragii u galay fi ay wada haa markii shuruun baarag iyo shifiye kada baa la yiri shuraaka inaan ku galo shartiga dhaarbaan ka maro shaqsada maasa baxdiyo waxa tahay nuur shitee shidme shababku ila shatiya shaybiya shacabku halgame shariicada kugu dhigbo rabbaan shukri kugu naqay shidii calankan dhib iyo shil iyo ay shareere galay awgii dhig shalqsadee shilka lagu soo dhacshow shufsiya ruuxi ku nicabta wixiidkan shabakad iyo shabkaal bira kaaga dhigay kaaga dhigay shabsada noo soo baxdiya waxa tahay nuur shidme shabaabku ilaalid shiyo shaybiya shacabku halgame shariicada kugu dhigbo rabbaan shukri kugu naqay shaybuun oo ninkii kalkala ahay way way ee damiyad noo kala baxnagii ninkana sira in qardufayne dawaan mid kala waan islaad ku dirtay maadugu waar kaale ma su'aal jawaab shariye laba tag tirkiinu markay tan tahay kooti tirkiinu la taray tan leeka taray ka yar tahay war yar ee waxa kuuri meeda hada reer miiti haa u diyaarisay anoo wadaa reer magaal wax badan mar diyaarnay oo imi ka islaatin reer magaal bay haa say dalada ka garas anagu waxaan u diyaarin horta liyo aamintani maanta aniga daraar bay waxay ii leedahay wixii sa gaara awl horoba iyadoo 18 ka meeyahay oo shan iyo labaatan guuradii ka soo wareegtay Soomaaliland ayay haddana xiisa gaaraaniga ilaahay sababta sheeg sababtoo ah waa maalintii ilaahay islaatayda uu kala keenay ilmaha iga yaray dhashay ayaa ku soo aaday waqtiga hay waqtigeena inuu joogna buu ku soo deegmay hayna wax isku soo deegmay wanka qalistiisi ala barini imika magaalada wax kale uma imanay waxa kaliya u baahanahay inaad weydikii artiska iyo ku fiicnaa ee farta berigii hore ku hor u maray iyo hadaba waxa doonaya salool baa doonaya qof igu qor calanka Soomaaliya aan sidaa ugu sayriyada salaalka ilmaha yar bin calanka Soomaaliya lagu qoraa ha hadaba anaa ku sheego aniga amintani iyadoo mar qoraba amin qaali ah ay hadana qaali isitaana waa gartay qofti waligii baqalbiyay ku jirtay ayaa aan tan iyadoo waxa ku bula xadareysan oo jibada ku maqan baan hadal ku dhiba ku jecel markaas iga yeesh iyadoo xadareysan oo dhiraayaa magar waagar mid labaad hadda kaaga sheekeyo inaan Soomaaliland daro dabeecad isfahan qadarin marwadnimo bilaadnimo dhaqan xishood kala dabeyn intaba ilaahay u dhiibay oo dixiino bilaa buur oo dhigeed way yahay oo reerna soo ka dhalato balaadho labada fudood laga furay waariya magar waariya intaas waxa weeye waxaan ku helay state magamay inagu shaqsahaan horta anigu waxa aad dooro soo dhan mid baan ka gartay hada gar waxa ka gartay booboran dadka noo gartay inta kale waxa ku dhigay in hadu diyaartay bal marka hadu diyaariyay heeso raah naga waafsane Shuma. Kobaniya sita.